calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xub xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo cabsi xoogan la soo diristay kadib markii uu ka bixi laayay filla Soomaaliya isla markaasina siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa yiri muxuu mar kale farmaajo hoggaanka dalka u doonayaa hadii uu ka cabsanayo inuu bannaanka ugu soo baxo filla Soomaaliya hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo shacabka aad u jecel yihiin isla markaasina iminka taageero xoogan u aruurinayaan ayaa cabsi iyo hoggaan xumo ku eedeeyay madaxweynaha xilka ka sii dhamaanayay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda filla Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo uu cabsi amni darteed kaga baaqday ka qaybgalka xafladdii qalinjibinta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kulankii qoondada haweenka iyo shirkii dhallinyarada wuxuuna madaxweynuhu tartankii fainalka ahaa ee ciyaartii banaadir iyo galmudug ka daawaday hoygiisa filla Soomaaliya koobkiina habeen hore filla Soomaaliya dhexdeeda ayuu ku bixiyey ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ka hadlayay xafladdii ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya isla markaasina Farmaajo uu ku qabtay gudaha filla Soomaaliya wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo markii uu xilka la wareegay inuu shacabka u ballan qaaday inuu Al-Shabaab dalka uga xureynayo muddo 2 sano ahi maantana xayndaabkii filla Soomaaliya ayuu dhaafi la'yahay sida uu yiri isla markaasina cabsi xooggan ayaa la soo diristay madaxweyne Farmaajo haddii madaxweynihii uu fagaarayaashii ka cabsaday horeyna uu golayaashii doodaha kaga maagay halkii mar uu hor yimid xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya su'aalihii way adag yihiin iyo hebel weydii kaga baxay maxay tahay sababta uu mar kale hoggaanka dalka u doonayo ayuu isweydiiyey Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo dhinaca kale ku eedeeyey Farmaajo inuu wado doorasho boob ahi oo dalka fidna u horseedaysa si kastaba ha ahaatee siyaasiga keliya ma aaminsana laakiin ummadda Soomaaliyeed 90% ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo cabsi darteed uusan bannaanka u soo bixi karin sidoo kale su'aalaha la weydiiyeyna oo si geesinimo leh ugu jawaabi karin halkii maro ugu dambeysay oo su'aalaha la weydiinayo waa markuu yimid baarlamaanka isla markaasina su'aalihii yiri kama jawaabi karo hebel haya hal la weydiiyo sidoo kale mar dood uu ka qayb galay su'aalaha la weydiiyo waxa uu yiri su'aashaasi way adag tahay kama jawaabi karo mar la weydiiyo sol iyo sanaag si kastaba ha ahaatee xaaladda madaxweyne Farmaajo ayaa aad u cakiran maadaama 29 berri oo keliya u harsan tahay mar haddii uu 29 berrina dhaafo maalinta koowaad qof u aqoonsan ma leh inuu yahay madaxweynaha qaranka dhinaca kale askar ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu dilay dagaal ka dhacay Mataban faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan kadib markii ay halkaasi ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan maleeshiyaadka ayaa isbaaro dhigtay deegaanka dhisaqa waxaana weerarka ku qaaday ciidanka booliiska gaar ahaan ee loo yaqaano Harmacad ciidanka ammaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaano ay maleeshiyaadka isbaarada dhigatay waxaana howlgalkii lagu qabsanayay ku dhintay 3 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee Harmacad maleeshiyaadka hubaysan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dilal ku salaysan aanooyin qabiil ka geystay deegaanka waxaana ay sidoo kale lacag baad ahi ka qaadanayeen gaadiidka halkaasi maraya geesta kale dhinaca ciidanka xoogga oo sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay sargaal ay magaciisa ku sheegeen Mukhtar Nuuro oo Al-Shabaab u qaabilsanaay gobolka Bay waxaana ay intaasi ku dareen in ay ku dileen degmada Diinsoor sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga sareeya guuda Odawaa Yuusuf Raage oo la hadlayay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyay dilka saraakiishaasi isagoo intaasi ku daray in dilka uu dhacay markii Al-Shabaab ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan amniga degmada Diinsoor taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in laga warhayay xogta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab isla markaasina si wanaagsan loogu diyaar garoobay waa sida uu hadalka u dhigay ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay kaga hadleen xubnaha ka tirsan ee laga dilay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweyne Farmaajo oo loogu baaqay inuu iscasilo isla markaasina xal ay u tahay dalka Soomaaliya Saciid Ciise iscasilaada madaxweyne Farmaajo waxa aan ahayn Soomaali xal uma noqonaysa ayuu yiri musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo sheegay in haddii uu isku dhejiyo xilka uu dalka qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni uu galayo Soomaaliya sida keliya oo ay ugu badbaadi karto qalalaaso siyaasadeed waa inuu xilka iska casilo madaxweyne Farmaajo oo haddii taasi aysan dhicin ay sugayso
dhaliso in lagu maxkamadeynayo qiyaano qaran oo isugu jirta musuqmaasuq baahsan iyo ku takrifal awoodeed ayuu yiri musharaxani. Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonayaa oo keliya inuu ka dhaweeyo in doorasho aysan waqtigeeda ku dhicin oo uusan xilka si nabada ku wareejin, taasoo ka dhigaysa Muqdisho in cid walba ay hubkeeda ka dhigato dastuurka la isku dhaqayo marka ay dhammaato muddo xileedka. Madaxweyne Farmaajo ayuu yiri musharaxani, waxaa jira ciyaar caruureed siyaasadeed oo mucaaradka iyo muxaafadka Farmaajo ay isku tusiyeen tanaasul beenaad iyo wax walba khilaaf jiitama kadib in la xalinayo. Tanaasul iyo is-afgarad wuxuu xirmayaa maalinta ay dhammaato muddo xileedka. Madaxweyne Farmaajo markaas wixii ka dambeeya waxaa meesha ka baxaya waxa la yiraahdo mucaarad iyo muxaafad, waayo ma jirto qof si rasmi ah loogu mucaarado awoodda dowladda ama muxaafad loogu noqdo cidda iska dhaadhicinaysa in madaxdii horeba ay xilka kororsadeen aysan waqtigan khiil u noqonaynin ay xilka ku sii joogaan, maxaa yeelay meesha waxaa ka maqan heshiis la wada ogol yahay iyo geeddi socodka qabsoomidda doorashada oo cillado farsamo awgeed waqti xaddidan u baahan. Si walba oo loo fiiriyo, xaaladda Soomaaliya waxay maanta ku dhaanta ma lahan in si is-ogol ahay xilka looga qaado madaxweyne Farmaajo, taasoo si nabad loo marayo inta uusan dhammaan muddo xileedkiisa. Madaxweyne Farmaajo u harsan tahay 29 beri oo keliya, is-casilaadda kama suurtowdo oo dammaanad qaad ayuu u baahan yahay. Casilaad ahay in xoog xilka looga maroojiyana waxay dhiirogelinaysaa xukun militari oo xoog ku dhisan. Waxay ahayd fursad wanaagsan madashii dhowaan lagu soo gabagabeeyey garowe in la isku raaco baaq is-casilaada looga wada dalbanayo. Madaxweyne Farmaajo intii ay ku mashquuli lahaayeen musharaxa ay qorsheynayaan inuu xilka uga dambeeyo, madaxweyne Farmaajo waxa keliya ee loo baahan yahay waa shacabka Soomaaliyeed oo codkooda ku dhiirageliya is-casilaada. Madaxweyne Farmaajo, waxaan is-casilaad ahayn oo maanta xal u noqon karta Soomaaliya ma jirto. Wixii intaasi ka baxsan waa ciyaar siyaasadeed caruureed oo ku dambeynaysa qalalaase siyaasadeed, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga dadka ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Mastar Saciid Ciise Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, musharaxani ayaa dhegta dhiigga u daray madaxweyne Farmaajo, isla markaasina sheegay in ay xal u noqonayso dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in uu maanta xilka isaga dago. Madaxweyne Farmaajo, dhinaca kale, saraakiil ka tirsan booliiska Amison oo gacan ka geysanaya ammaanka doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan, waxaa magaalada Muqdisho tababar loogu soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan booliiska ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Amison, kuwaasi oo loogu talagalay in ay gacan ka geystaan ammaanka iyo ilaalinta doorashada Soomaaliya ka dhicaysa. Tababarkan oo ugu socday magaalada Muqdisho, 160 saraakiil booliis ah oo ka tirsan Amison ayaa gabagabadiisa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Amison ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Amison Agostina Kayli ayaa sheegay in saraakiishani ay sii fulin doonaan tababaro howlaha kormeerka iyo la talinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidoo kale gacan ka geysan doonaan sugidda ammaanka doorashada. Ciidamada booliiska Amisom ee ku sugan Soomaaliya ayaa inta badan gacan ka siiya booliiska Soomaaliya dhinaca tababarada iyo howlgallada, mana jiraan inta badan shaqooyin badan ay booliiska Amisom ka qabtaan Muqdisho iyo gobollada dalka. Si kastaba ha ahaatee, Amisom ayaa iminka 160 saraakiil u tababaraysa sidii ay u ilaalin lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacaya dhowaan sida lagu talagalay. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.